waxa magaalada burco lagu soo dhaweeyay xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamijka xisbiga ucid cali saleeban waxaana soo dhaweynta ka qayb qaatay masuuliyiinta xisbiga ucid ee gobolka togdheer taageerayaasha xisbiga iyo dadweyne kale waxaa halka ugu horeyn kelmado soo dhaweyna ka soo jeediyay masuuliyiinta xisbiga ucid ee gobolka togdheer oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ee gobolka sacad cabdi boos maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa galabta xogayaha hirgelinta siyaasadda xisbiga iyo barnaamijka mudane cali saleeban maxamuud waxaan leenahay xogaya ku soo dhawow gobolkaagii ka soo dhawow dadkaagii ku soo dhawow gobolkii togdheer oo runtii aada lagaaga sugayay adiga iyo barnaamijka xisbigaba insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad wax muuqdo gobol ka qaban doonto inaad si fiican siyaasadda xisbiga uga hirgelin doonto gobolka runtii waxaa tahay xubnaha ugu firfircoon ee aan sugaynay aada iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa soo dhawo xogaye togdheer togdheer wuxuu ku hayaa ahmiyad xoog leh ilaa maalintii lagu magacaabay xilka waxaan kuu taagnayn wadooyinka saacad kasta waanu ku sugaynay waanan arki doonaa insha allah isbeddel weyn inaad kusoo kordhin doonto gobolka haddaanu nahay maamulkii gobolka togdheerna waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan kambeynkan aan sharciga ahayn ay labada xisbi bilaabeen una adeegsadeen madax dhaqameedkii reer somalilan galbeed iyo bariba isaga yimi dadkan codka waxaa haya dadkaa inala jooga iyo dadka maqan ee somalilan iyagaa masiirkooda siyaasigaa dooranaya dhankiisa waxaa soo dhaweynta ka mahadnaqay xogayaha hirgelinta siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga ucid cali saleeban maxamuud iyo dhammaan bulshada reer togdheer sida aada iyo aada qiimaha badan ay soo dhaweyseen togdheer waa gobolkaygii burco waxa weeye waxa weeye waa degmadaydii waa magaaladaydii waxaan ii sheegayaa inaynu kulamo badan qaadan doono oona ka arisan doono xaaladda dalka iyo gobolka waayo waxaanu wada ognahay in doorashadii wakhti yar inooga hadhay oo ololihii kambeynku inoo bilaabmi doono intaa waxaan u dhaafayaa waxaa aad iyo aad madax dhaqameedka soomaalilan aad iyo aad bay kuwa sharaf u mudan ay yihiin aniga iyo dhammaan somalilan oo dhan waxaanse leeyahay waxaa leedihiin guddoon dhaqan ma lihdin go'aan siyaasadeed go'aanka siyaasiga waxaa iska leh shacabka reer somalilan cidda ay tirada u dhiibanayaan iyo cidda shanta sane soo socota dalka ka tali doonta mahad cali goodir star tv burco